بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد وايدين سلامي دمان أردادك وحرم رقم الاستوديو مغيقو إنجينير محمد maanta waxaan rabaa inaan weysiis yar inaan idinka siiyo ama waxyaabo warbixin yar oo ka kooban maxaa la koorsooyinkii aan dhowaan diyaarinay koorsooyinkaas waxyaabo ay ka kooban yihiin programmada ay yihiin iyo course lessonka ilaa iyo program walba ilaa casharadiisa intuu yahay intaasaad la fiirfiirinaynaa coursekan horta waxaan ku qaadan doonaa waa saddex qeyb waaye waa programka Revit architecture sidoo kale programka Lumion oo rendering lagu sameeyo iyo programka Twinmotion oo asina rendering lagu sameeyo waa Revit-ka waxaa loo isticmaalaa wixii naqshada qaabkii loo abuuri lahaa creating-ka sidoo kale labada kalena waxaa loo isticmaalaa rendering-ka marka waxaan ka bilaabaynaa koorsada Revit-ka waxay ka koobnaan doontaa insha Allah koorsada Revit-ka insha Allah waxay ka koobnaan doontaa koorsada Revit-keeda oo dhameystiran waxay ka kooban doontaa labadan file markii ardaygu uu dalbado waxaa la sii doonaa labadan file la sii doonaa labadan file waxay ku kala jiraan course objectives-ka waxyaabaha course-ka marka isticmaalayna ay ku dhex jiraan ha ahaadaan documentation-kii naqshadii oo dhameystiran oo PDF ah haddii oo u baahdo cabire iyo wax haduu ka raacayo soo u qaadan lahaa waxay ka koobnaan doontaa marka Revit-ka marka joogno G+1 waa qaybtan waa ground floor-kii wuxuu ka kooban yahay saddex maxaa la lahaa laba qol oo jiif ah fadhi iyo maxaa la lahaa jiko sidoo kale qaybtan waa fadhi banaan oo markii oo habeenkii waxaas la isticmaalayo guriga cabirkiisana waa waxa waaye 30/20 waa sambal ardayda ugu talagalnay qaabka u diyaari lahayn marka qaybta korena iidan waxay ka kooban tahay gurigan waa guri oo kuwa classic ama loo diyaariyay qaybta kore waxay ka kooban tahay iidana 1 2 3 afar qol oo jiif iyo laba fadhiyo waaweyn iyo saddex suuli ku kooban tahay qaybaha kalena waa sectionadiisa wees marka balaanka waxa uu ka kooban yahay intaas marka ka soo tagno waxaa kaloo ku jira hadii wixii daaqadii ilbaabadii ka isticmaalay project inta waday sidoo kale furniture-kii ay isticmaalay sidoo kale waxaa ku jira lighting-kii intaas intay kugu jiraan marka taas ka soo qaadan doonta koorsada casharadeedana waxay ka koobnaan doonaan ilaa iyo halaan ka kooban ilaa 20 cashar qaybta Revit-ka kaligeed waxay ka kooban tahay 20 cashar waaye ayadoo laga soo bilaabayo programka qaabkii oo maxaa la gudihiisa qaabka uu shaqeynayo then casharka labaad asina wuxuu ka koobnaan doonaa step by step uu leeyahay marka qaabka loo helaa koorsada Revit-ka iyadana waxay ka kooban tahay marka 20 kan lesson waxaan ugu xigo koorsadan kale oo iyadana Lumion-ka koorsadan Lumion-ka iyadana waxay ka kooban tahay labadan habo course lessons iyo course objectives hadda waxaan ugu jiro waxyaabaha effect hadaa isticmaalnay maxaa la lahaa haddii ay isticmaalnay waxa la dhaho sawiradii iyo wixii anaga noo soo baxeen sidoo kale kuwan iska dhaaf meesha iska soo galeen antana kalabiskii waxyaabihii aan videogii ka duubnay intaas ay ka kooban yihiin sidoo kale markaa joogna meeshan course lesson-kan iyagana waxay ka kooban yihiin 12 cashar waaye course lesson 1 lesson 2 lesson 3 oo lagu sharxayo programka min bilow ilaa dhawaad marka sawirada aan ka qaadnay course-kan inta diyaarinayna waa isla fiirinaa mar image tag waa kana sawirada aan ka qaadnay oo course-kan inta Lumion-ka wadnay waa project-iga waa kana Revit-kiisa iyo maxaa la lahaa ilaa rendering-kiisa marka project-igan sida loo abuuro bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa waaye marka waa ka kooban haddii Lumion-ka kaligiisa hadda dalbatidna rendering-ka qaabka loo qaadayo project-igan dhan rendering-kiisa qaabka loo qaadi lahaa ay ka kooban tahay marka sawirada waa kuwan هذا فيري أنا سويت هذا فيرنا وهكذا سويت ساعة هذا ربط هذا وصول ويسوا effective ولا ما color code مش بدل وهكذا وجد color كسيدي سوا هذا ربط هذا وصول ويس سويت هذا كل واحد يسنا وكوان فسوا هذا هل كل كجودي سوا اللير أيوه حاسكم درين أني فسوا دربي بنانكي وهكذا سنا سام ومركزين marka sawiradii iyo wixii aan ka qaadayna waa kuwan marka sameeyeen effect-ga naqshada sida aan u sameeynay dareenkiisa dhan saan u socdaa ujeeda sawiradii wixii aan marka u diyaarinayno waa tan marka saan u diyaarinay
okay intaan marka ka gudubno coursigan waxay ahayd waa tii oo Revitka sorry tii oo Lumion ku waa marka waxaan ooga xigo haddii aad dalbanaysid course kale oo Twinmotion aad jirto iyadana waatana iyadana waxay ka kooban tahay laba qayb waa course objectiveska waxyaabaha ay isticmaalnay ha ahaadan sawirada renderingka noogu soo baxay waa kan renderingka Lumion Revitka maxaa la Twinmotion kaasina waa kana hadday Lumion dalbanaysid haddii Twinmotion dalbanaysid marka hadii waa marka kasoo course clip waa kuwan renderingka aan ku sameynay Twinmotion kaasina waa kuwan sana clear waaye arabta oo isticmaali kartaa marka okay fiiri kuwa kale waa kana kuwan dhan waa waxay isku noqonayaan marka Twinmotionka sawirada Twinmotionka ugu talagalnay waaye projectkan Twinmotionkiisa renderka marka ka qaad okay qaybtan gudaha guriga gudihiisa waatana miraayadii fiiri okay waa kana marka renderingkiisa wixiisa dhan wixii aan ugu talagalnay clipka waa kana marka Twinmotionka waa ugu fiican yahay asi renderingka markaa sameynaysid waxyaabo oo waqti badan ma qaadanayo laakiin kaliya waxay ku xiran tahay laptopka ay haystid iyo quality-ga aad dooratid bis okay hadda kan aan isla fiirino waa kana renderingkiisa fiiri waa ugu maarmay haddii laptopka aanan graph lahayn waxaa ugu maarmay marka rendering inaad ku samaysatid ama laptop kale aad raadisid waa ugu maarmay programkan fiiri wixiisa dhan waa clear waa ujeedaa qaybtan kale kan waa aragnay kan fiirina kana sawirkii oo soo laabtay waay so Twinmotion kaasina marka clipskiis wixii saas waay marka okay aan ka tagno effect iyo waxa soo leeyahay asina oo HDR oo la soo gelinayo inta idin dhigay qofka markuu dalbado helaa waxaan dhan okay kasoo course lessonkiisa asina maxay ku kooban yahay marka wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 1 ilaa 12 cashar uu ka kooban yahay ilaa 12 cashar waxaa waaye kaliya waxay rabaan renderingka qaabka loo sameynayo le waaye ma ahan maxaa la project sida loo abuuro intaasan ma ahan kaliya waa rendering qaabka loo sameynayo bis labadaas program Lumion iyo Twinmotion kaliya waxay ku qabanayaan rendering bis ay ku qabanayaan so rendering marka qaabka uu sameysan lahayd bis ay ku qabanayaan marka okay marka saasa uu sameysanayna marka course-kii saasa ugu talagalnay wixii aan ugu talagalnay waa kaas so sidoo kale waa YouTube-kaygana waa kana marka insha Allah intaan ugu soo biiri kartiin ugu soo biiri insha Allah marka course-ka qof walaal qofkii u baahan waa soo dalban karaa marka wax dhan diyaar waay labada saddexda course diyaar waay haddii aad rabto inaad mid kamid ah aad soo dalbatid waa lagu helaa haddii labada kamid ah aad soo dalbatid oo mid aad iska dhaaftid labada rendering waa lagu helaa haddii saddexda isku qaadanaysid waa lagu helaa marka insha Allah marka intaan ku sameynaa weysiiskan yar waxaa idin leeyahay soo dhawaada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu